أي تاسد حديد ديسمبر لبكون شنية توان ومانتا إنه أدل بعد جينو مالنتي نافذة أدونك إنه ما دام أنه هينو عرور يرير أن لبق يبادو كلاسارنا من تريا فيسيكال عرور تي مانتا وذر كيسين ما شاء الله واحد تاجين ساندر توبة إسكول كينو مريان واحد أوبهين سيدا كوا كلا عرورها كلا إسكول ندر دكتي واحد أوبهين بأوبهين عرورته قار وذر كيسانا واحد أوبهين عافمات وقار بع عفمات كل كلبرو تاجي مركها واحد نكبر ينا ومدن خيريات كي أول بنا صوص يسي آدي آد بني جنا وقوم حد نقينا إنا ككل جاري جنا صوص درينا محمد بن صافي استقبلنا آد أيوم هتسيني هاي راشنا ده خيريات كقولا ده كان كسوق قادنا آد بيوم هتسيني راشنا ده صار كسوق قادنا الهدى المنظمة الدعوة الإسلامية المحايد دوان السكات هي قدن إفريقيا iyagaan aad ayaan ugu mahadnaqayna waxaan leena dadkaad noogu soo dhiibteen sidaad noo soo aaminteen idinkoonaan arag xafiisyadeed iyo dadkaan u geeyneyno dadkii halkaas ay idin mareen ilaahay misaaqta xasanadka ay idin saaray insha Allah bismillaahir rahmaan waxaan kala rajaynaynaa insha Allah kuwa dawladda ay ku socoto maadaama maanta qarankii dhana looga dalbaadegayo adduunka oo dhan in gobolka awdur ay ku nool yihiin caruurta inta leeg oo waliba qaar kood baahi darteed ay u baxeen qoxootiyasha oo bariyo la geeyay iyo dhar wanaajin taana waxaan leeyahay insha Allah bismillaahir rahmaan kolay intay qusaysay dawladana waanu u sheegi doonaa waxaan u qor doonaa araaji hadii la haydahdo halkaad ugu tala gashayna waan geynay miisaanka xasanadka allah u saaro saaka waxaan ugu soo deeqday gram bilooyadna bustayaal miisaanka xasanadka ida leftarkeega allah u saaro insha allah bismillaahir rahmaan waxaan iyo bacadayaasha magaalada boorime waxaan ganacsatada reer awdal la u sheegayna marka aad daawataan ama waxaad ka aragtay ama television dadka waxaad ugu soo hagaagi kartaan ururka sawad la yiraahdo Somaliland Women Development Center oo ku yaala xaafada Xalane ama miskiidka Sheikh Maxamed Sawir ayaanu ku naalay insha Allah bismillaahir rahmaan inta guriyaha ku haysta caruuraha caruurti maanta waxay maraysaa heer iskuul in loo diro heer jaamacadeedna insha Allah way higsan doonaan caruurta la soo saaro wixii jiifana waxaanu siinaa special needs-ka ayaanu siinaa wasalaamu calaykum raxmaan waxa weey maanta waxa weeyaan maalintii caruurta naafada waxaan leenahay qof kasta oo lixaadkiisa qaba uu arki karaa qofka lixaadka li siduu yahay keliya waxaan faraynaa dadweynaha inay hoos u eegaan dadka naafada ah intaasoo keliya faray waxaan aad u hambalyeynayaa socyada khayriyaadka u soo diray dadka naafada ah ay miisaanka xasanaadka ugu daro waxaan aad maanta halkan hambalyeeyaa culays aan uga siinayaa ururka sawad oo mar waliba ka warhaya curyaaminta ku nool buurama oo wallaahi aad iyo aad iyo aad mar waliba waxa xadira waxa ay siinayeen farahana ku haya iyagana waxa la yeesay xasanaadka allah ugu daro gobadeen weynaa reer awdal la waxa faraya sawadu kuma koobne ilaahay isku naxariista buuro oo walaalo sideen oo kala oo baahan iyo in waxaysataba inaan caawino mar waliba dadkeena curyaaminta oo ku warhayno ilaahay isku naxariistana markaa baan inaan naxariisan leeyahay inaguna waxaan farayaa dadka dadweynaha reer awdal inaan la isku soo naxariisto awlaadeena yar yar ee ku weyna lamida mar waliba inaan waxaan heli karno oo ku taageerno salaamu calaykum waraxmatullahi maanta waa maalintii naafada adduunka waxaan halkan hambalyo uga diraynaa oo leena ilaahay miisaanka xasanaadka la u saaro dadka masaakiinta soo caawiyey ee caruurta curyaaminta ka warhaya ee khayriyaadka ee ururkaas sawad ku taageeray waxa ay maxayda maanta ay ugu yeedhanaysiinayaan waxa kale oo maanta mahad gaar ah u celinayaa ururkaas sawad oo wallaahi dadkay hayaan dad aan ishu qaban karayn wallaahi aad looga naxay tahay bulshada reer boorame waxaan u sheegayaa sida ay kan maanta ay ugu soo biirisay baacimishirka dadweynaha bulshada boorame waxaad haysaan ugu soo hagaajiya wixii maanta wada arkaysa wixii maanta arkay maray waa la arkayaa ururba gacanta ku haya dadka masaakiinta ee lixaadka ugu dhintaalan yahay ee waxbarashada loo hayo wixii aad awoodaan ugu soo taageera inta bixisana waxaa la miisaan xasanadka la idin saaro asalaamu calaykum kan keenay halkan waxaan mar labaad mahad u celinayaa ururka sawad oo isku hawlay inay wax ka qabtaan dhibaatooyinka caruurta naafada ah caruurta naafada qayb waxay ka yihiin caruurteena Soomaaliland waxa weeyaan in wax loo qabto waxaan mahad iska leh khayriyaadka ugu soo deeqay maad aragtay macaawinada gobolka dadka ku nool iyagoo nagu soo casimay hablahan ururka sawad ka shaqeeya waxaan u sheegayaa gobolka awdal inay wax badan ka qayb qaataan miisaanka xasanaadka ninka doonaya inuu maad aragtay qabrigiisa wax ku sii horeysiiyo dadka sidaasa media marka ka aragtaan waxa weeyaan dadka wax loogu deeqo marka ilaahiina intaad hoos kor u eegtaan oo maad aragtay caruurta markaad aragtaan ugu deeqa wixii ilaahay idiin diibay saacad miisaanka xasanaadka ilaahay idiin ku daraya waxaan u mahadnaqaynaa.
وما هاد سكالي أورك سو أورية دباتوينك أنا عروت النافذة يلا ما تناي تاي ما أنتوا أستيسن عروت النافذة أدونك سلام الكيوبا كاها يستير دالين تكاس إد بارو ما هاد نقيا أورك بقاري مو كيران نقصو قادان هاد كاسي وحوي نقصو دبي نقصيان الحمد لله رب العالمين أذكر العالمين بسم الله الرحمن الرحيم هدي أنتك والدين تي أبوك قلها تان هاي آد يا آد بانو محط لقينا دورد دي دي يددك يقب آد يا آد بانو محط لقينا الحمد لله رب العالمين بان لينا يقاري بينوك أنا ونغسو قادات أبوك كبه وحبران آد دي وفي عيني راشو وحي لهلا والسي يا وقرون والدك يا ربور ما وحن دقاع سنة تدك قبل كأوضل تدك عريامي تا تمر تدرن له خارب لفل سوشي دايو سعوكرين ee kaada laga qaadayo in dadka baacmisarka iyo dadka daya dadka hantida leh ama dibadda jooga ama dalka joogay in had iyo jeer caawiyaan oo ka warhayaan oo sadaqada la baxayaan ayo waxay ku caawinayaan ka warhayaan baan doonaa oo sheegay dadina reeboorama iyo wixii dalka dibadda jooga dadka u adeegaya ee u shaqeynayagana waad baadsantiin aad iyo aad baan i xabaranayaa assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh awalan أحب أن أذكركم في البداية أن من لا يشكر الناس لا يشكر الله. قد نعجز أحياناً التعبير عن الشكر والامتنان لأشخاص فعلوا الكثير لأجلنا ولا زالوا يفعلون. وما منا من أحد إلا ويوجد شخص كان سبباً في نجاحه في أي شيء في حياته، سواء في مجال العمل أو في مجال الدراسة أو نصيحة غيرت في حياته الكثير أو مجال قد لا يأتي على ذهني الآن. لذلك تقدم إدارة سوت بوافر الشكر وعظيم الامتنان لعائلة محمد بن سيف في دولة الإمارات العربية المتحدة العين، وذلك لقاء الجهد الكبير والعمل المتميز الذي قامت به من أجلنا لمساعدتنا. لكم خالص الشكر والتقديم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.